madaxweyne farmaajo caawa gudoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga samareeb. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa caawa gudoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan dardargelinta hannaanka doorashooyinka dalka iyo sidii loo ambaqaadi lahaa heshiiskii 17-kii sebtembar 2020 ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble, madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaariye qorqor, madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed iyo madaxweynaha hiir shabeelle mudane cali cabdullaahi xuseen. Madaxda ayaa isla gurfeeyey dadaalada heerka federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta doorashooyinka xaqiijinta iyo xasiloonida siyaasadda ee amniga dalka. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee caawa ay wada qaateen kulanka, dadaalka ay ku bixiyeen horumarinta dowladnimada iyo adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed.